waxuu ku leeyahay horta gabartii u dhaxday aan kursiga siinna ma xumee markay google dhigato tiraahdo waxaan rabaa inaan siyaasadda ku biiro ee halay garab galo waxa la leeyahay horta aad u dhaxday yaad biri u qaaday waxaad hesho doorka ku leeyahay door aad u muhiim ah waa door la yareysan karo ma aha haweenka hadeena jirin wallahi inayna jirteen nabad gabdhuhu waa ciidan aan daris wadan waa ciidan aan maxaan ku leeyahay dawladda u diiwaan gashanayn haddana waxa dantoodu ku jirtay ka shaqeeyaan ciidanka aad iyo aad ula shaqeeyaan si hoose iyo si muuqataba haweenku meel walba ay rabaan waa in loo fududeeyaa oo muxuu ahaytay aan lagu cariirin kursiga door weynay ku leeyihiin haweenka waxaan ku leeyahay haweenka soomaaliyeed door weynay ku leeyihiin nabadgelyada abniga iyo siyaasadda intaba walow siyaasadda aan maaragta xoogay aan ku liidano oo aanan helin koontadeenna aan rabnay haweenka soomaaliyeed waxay u doodi jireen 150 ay xaq u leeyihiin laakiin 130 aan u doodi jirnay weli 130 ma gaarin hadafkeenni waxaan ku leeyahay dhinaca siyaasadda waa dhiman yahay laakiin haddana gabdhaha nagu matalo noo joogaano ma nihin waxaan ku leeyahay sida aan waqti hore soo ahaa jirnay xagga abnigana hadda abniga gabar la-aanteed maba suurtagelayo sababtoo ee gabdhuhu waa gabdhaha xooraanka iyo waxaan ku leeyahay meelaha ay waxa ku jiraan ka raadiya oo waxaan ku leeyahay dareenkooda sida saaka dhacday saakoo kale sida dhacday waad maqasheenaan umalayha gabadha ku dhaawacantay xerada ciidanka marka haweenku waxay ku leeyihiin door muhiima gogashaasi u fidiyaan cuntaday ka daba qaadaan waxaan ku leeyahay meeshi dhibkooda ahay kala hadlaanay ku yidhaahiin meeshaan waa lagu jiraahay aadina haweenku mar walbaba waxa dhimanaya waa wiilkeeda ninkeeda walaalkeed iyo kay walaasheed dhasha ama walaalkeed dhalay marka door weynay ku leeyihiin in nabad la helo nabadda aad iyo aaday uga shaqeeyaan annaga hadda shaqada faraha kula jirna waad ogtihiin meelaha aan idinla tagna waa ogtihiin furumaha dagaalkaan tagnaa meel walbaan tagnaa waa dhiirigelinaa ciidanka hadduu aagga ku jiro oo aan gadaashiisa garabkiisa aan soo istaagin hooyo ugu yaraan alalaasaysa ma hawoodaan marka abnigana saasaan waxaan ku leeyahay uga qayb qaadanaa nabadgelyadoo kaleentood nabadgelyada magaaladoo kale hadda magaalada muqdisho aan ku nool nahay gabdhuhu waa ciidan aan daris wadan waa ciidan aan maxaan ku leeyahay dawladda u diiwaan gashanayn haddana waxa dantoodu ku jirtay ka shaqeeyaan ciidanka aad iyo aad ula shaqeeyaan si hoose iyo si muuqataba arrimaha bulshada ayagaaba hogaamiyey ayagaaba hogaamiyo waxaan ku leeyahay waxaa jirta hadda barnaamij la yidhaaho hogaamiyaasha haweenka gabdho la yidhaahdo oo isu tegay oy hogaaminayso wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye waxaan ku leeyahay oo ay ku midoobeen haweenka Afrika barnaamij waxaa jiro oo waxaan ku leeyahay haweenka Afrika mar dhow la soo bandhigi doona laakiin gabdhaha Soomaalida ay dhexda u xirteen oo ah midnimada gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan siyaasadda gabdhaha facooda ama waxaan ku leeyahay wadamada kala jooga sida kuwa dariskoo kale inay waxaan ku leeyahay iyaguna kaalintooda kasoo muuqdaan hadduu ilaahay ka raali noqdo dhibaato badan ay la kulmaan horta yay u dhaxday odayaa kuu jooga wuxuu ku leeyahay horta gabartii ay u dhaxday aan kursiga siinna ma xumee markay google dhigato tiraahdo waxaan rabaa inaan siyaasadda ku biiro ee halay garab galo waxaa la leeyahay horta yaad u dhaxday yaad biri u qaaday waxaad hesho caqabad waaye waxaa kaloo caqabada dhaqanka xaggiisa waaye taasu dhaqanka waxaa kaloo caqabad ah inuu ku leeyahay gurigaaga joog gabar bannaanka waxaan ku leeyahay gola ka hadasha guri ma buuxiso naag inay gurigeeda joogtay ku fiican tahay gabar meel ka qayqaylihaysa ma wanaagsana markaad hadasho bulshada dhexdeeda waxaad arkaysaa iyagoo dhahay may gurigeeda joogto maxay soo siyaadihaysaa laakiin ma oga waxa ay soo siyaadihayso marka caqabadahaas badanaan kala kulannaa oo na leeyahay xagga dhaqanka xagga diinta xataa waxaana leeyahay culummada intay noo soo fadhiisatay waxayna leeyihiin gurigiina jooga war gurigayga maxaan ku joogaa ma dhibaatadan ii muuqato hortayda taallaan guriga ka fadhi karaa kama fadhi karo waa inaan u dhaqaaqo waxaan ku leeyahay waa inaan dhexda u xirto cunugaygiio baahan miyaan fiirsan karaa cunugaygiio waxaan ku leeyahay aan iskuul aadeyn miyaan fiirsan karaa odoogii meeshaasuu fadhiyaaho wuxuu u fadhiyaa farakacayaar iyo dubnada u ciyaara aniga markay qaadaan gadaa shahan kariha hay wareerinaan gadaa waxaan ku leeyahay si aan cunugayga fiiga uga bixiyo oo dugsiga qur-aanka iyo iskuulka uu iigu aado marka culummadii ayaga naftirkooda caqabadaasay nagu yihiin
waxaan soo jeedinaa haweenka Soomaalida inay indhaha furaan inay gacmaha isqabsadaan inay waxbarashada ay waxaan ku leeyahay waxbartaan diiniga iyo maadiga wadaadkan aayada soo daliilahay ku dhahay aayadaas ku tirgurugaaga joog inaad ag dhigato aayad kale oo dhahaysa waa xaq inay gabadhu shaqeyso inay dawladda la shaqeyso inay siyaasadda ka qayb qaadato madaxweyne ma naqa karno laakiin inta kale waa qaba karnaa sababtoo ah gabar waxbarataan ha kitaabkeeda boorsada ugu jiro aayad haddow soo daliisha aayad aad ag dhigato inaad rogonta ma ahan wadaadadan waxaan ku leeyahay aniga xaq waxaa lay siiyey inaan guriga joogo waa run diinteena islaamka waxay leedahay gabadha guriga ha joogto waxaan ku leeyahay ha cunto ha cabto gabar madaxa timaha u shanlaysa ha loo qabto shaqaalaha mid cilaanka u marisa mid cijiyaha ka kurta asaguna naaska ay nuujihayso waa inuu bixiyaa ninkeedu u ka gataa caanaha ay cunuga sii hayso marka heerkaas la joogo waa run waa inaad gurigaaga joogto aad gabdhaha ku waxbarto gabdhaha mar walbaba waa siyaadi kartaa gurigaagaad macalinku noqon kartaa gabdhahaad xaafadaad u yeeri kartaa diintaad bari kartaa maadigaad bari kartaa laakiin waa markaad mustakafita diintiiu been ka sheegaa markaas wuxuu ku leeyahay gurigaaga joog aayaddiiu soo qabyayhaa gurigayga waxaan ku joogaa maadigaa mustakafi iga dhigtay ilmihii oo baahanay aniga ma isdayaynaa waa maya waa inaad carartaa ood socoto ood cunugaaga meeshaad caawa $1 uga keeni laheeday ood caawa casho ugu kariso aad raadisaa hooya haddaad tahay asaga naftirkiisaa kula cunaaya wuu kuu imaanaa subaxi markaad beer kuleela iyo canjeero soo siiso intuu soo baxo wuxuu ku leeyahay markaad isugu tagtiin workshop ama aad isugu tagtiin meelaha shirarka wuxuu ku dhahayaa aadaa u carab dheertaa orod gurigaaga joog marka waa inaan barannaa diinta inaysanna dhahayni gurigaaga joog markaa ninkaygu raalli iga yahay oo caruurtayda aan mustakafi ka dhigay oon iskool u dirsaday oon dugsi qur-aan u dirsaday oon gurigayga soo nadiifsado waa inaan soo cararo oon siyaasaddana ka qayb qaato marka waa inaan barannaa diinta iyo maadiga si aan u ogaana xaqa lagugu leeyahay iyo xaqaan leenaha oo noogu kala baxo doorka ay ku leeyihiin haweenku amniga iyo horumarka bulshada waxay ku leeyihiin door weyn waxay ku leeyihiin mar walba waa haweenku waa kuwa u taagan nabadda iyo horumarka bulshada haddii ay ahaan laheed tii guriga tii bulshada dhexdeeda mar walba haweenku waa kuwa u taagan horumarka bulshada haweenku horta door weynay ku leeyihiin siyaasadda inkastoo lagu cariiriyo mar walba oo aysan helin xuquuqda ay ku leeyihiin siyaasadda haddana door weynay ku leeyihiin waxay tahay xagga dhaqaalaha hadday aalada xagga bulshada dhaqanka odayaasha iyo dhaqanka oo dhahayo haweenka markii ay damcaan inay ka qayb qaataan maxuu ahay siyaasadda sida ay doontaan xilalka loo tartamaayo waxaa lagu riixaa reer kale u ilmo dhashay ama muxuu ahaaye waa gabar gurigeeday ku fiican tahay guriga iska joogto waxyaaba badan oo caqabadaha jira waxaan soo jeedi lahaa haweenka in garab lagu siiyo siyaasadda si ay uga qayb qaataan maadaama aan looga maarmin haweenka siyaasadda aan looga maarmin oo mar walba haweenku ay marka ay ku jiraan meesha haweenku u badan yahay ay horumar badan tahay door weynay ku leeyihin hadday ahaan laheeda kala dhexgalka bulshada qolooyinka isdagaala muxuu ahaay garab ay siiyaan dowladda iyo ciidamada muxuu ahaay wax walba way ka qayb qaadan karaan door weynay ku leeyihin doorka ay ku leeyihiin hadday ahaaleed ganacsiga muxuu ahaay dhaqaalaha wax walba haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshada haweenku waa haween la socda dhinaca amniga dhinaca siyaasadda dhinaca bulshada dhinac kastaba ka shaqeeya nabadgelyada ka shaqeeya wax walba ka shaqeeya doorka ay ku leeyihiin door aada u muhiim ah waay door la yareysan kara ma aha haweenka haddayna jirin wallaahi inayna jirteen nabad sababtoo wax walba ayagaa soo xooraansada wax walba ayagaa sheega wax walba ayagaa qabta dhinaca siyaasaddana door weynay ku leeyihiin mar walba oo muxuu ahaytay ay rabaan siyaasadda kaalintooday ka qaataan doodahooda gaarka ay ka qaataan hamiga ay ka leeyihiin ay ku horumariyaan dhinaca arrimaha bulshada dhinaca arrimaha bulshadana aaday ugu fiican yihiin oo wacyigelinta dhinaca wacyigelinta ay aada ugu fiican yihiin sababtoo ah meel kastay tagaan wacyigelinay sameeyaan oo waxay ka hadlaan wax walba ee bulshada ay
إني كسو برارك تلربو إني أوقاتي ألربو إيه محو هاي تي إيه كقيم قاتان دورك السياسة أقبضها كهستو حواي مر الله مر كيدم عن السياسة إني كهولان أما إيه جيران والله دين عرقة ترتنكة لأنه هوانكم ما هوان ما هستان لعك يكون جلان دين عترتنكة ما هستان واحد ترتماي ونمكة نمكو مرة بان إني مرة بقى رج ناقو أي محوائي تهور مرة إيجاران نعود الدور كود مرة إيربان لنا عملية دنا ما هيستوى هوان وحي هستان مجرى نعاس والله ورجيني إن أنا مال سرع أنك جارنو وحن سو جدنا إن هوا هوان كل سيو هوان كل سيو هم جار إيه أو محوائي تهور مرة كود الله شقيو أو مال ول بقى تيكسنا يعني محوائي ته لافظ دايو سيد مركة إيربان دين عسيا صدى ومحوها هاي تي إنه هرم مركة جارا إيربان وإن لافظ دايا ماشى إيربان هواين كلافظ دايا ولود دايلا هواين كوا محوها هاي تي هرم مركة بلشدة هواين كوا ملول بق إيربان وإن لافظ دايا ومحوها هاي تي إيه الوعري لين كرسيك سيب كرسيك جارك إن كترتنا لما جعله